هلا وسودا صاحب الله هذا وحال هذنا يا قبل يقول سودا هوستل كنا واحد كبرنا مجد نعلط باك وطال إلا حد مهل مية أوي قول هذا أي شيء أنا ما مدة سدح ما الموت ما أركن إله إلا أوك سيوة ما لي جوكت أنا ما أوكي سيدي كل عيسى قفك قبل هذا كويتين إيجا إي قفك رأو مكراني سادي أقول سيدي ميض الله هذا ولا الفيرو واحد والبؤش العيد الرأى كان عصته بوليس محكمة تقدع ودم أكتي سيمان مضانا أنا أود أنك خاضنا مليني سيوة يأمن أنا قرنتي ولا الغيرو هدوه وجعل هذا قبل هذا أيضا بالنصيب له قبل هذا النوص ودر وأبلا إني فرحة تكون ولاته لكن هذا مش هذا ربتي ما قاري هذيك ولا الفيرو أو عسكو راديو أي نبي خو عمل عسكو جريو على كل حال وحنا كعب ساعة كعنت عسكو وديكو أتوا حي تري خف أنت جعلها لكن إن شك خف كاسو سينم كجعليها أنت أنت جعل أنك بدنا يجعليها أنت ساستي بحج عيال كاري إسك أتوا كتوا اللي سرجاني دويها هذا ما يصير تيم كسر سدح محمود حكي جرتينا حكي جوكتا قرقا أكتي سنجوكا إن لو قد بدها غيها مرار محيو بشي بويسي جعيل كاميه واحد كاهد قر نتاس سنو عبسي هذا الكي قصو صحما ما خلدني سان فيلان سامع ذيك إنا كيم حقيه الله يهدى عديك كلي أيك واركين أنا كمان جيك أي هدى عندي دولا ما يسات يا هتي أرنك أن ربي لها إلا هو رأيان كل شيء لها يس فهم بوش ما حتى ربطا أنا سمي حتى ولال قبل لنا هي صاحب لها حتى هي إسرائيل وحين قوانكو قارين نسكو السلام ايه سوى قربت قبل مرحبا وقت عم قيد الى كولمتي Thank you.
kaalay wata kaxaystuna waad u fasaxantidna wadataan kaalaya saatiya aniga ma jecel xaaladan oo kale inaan kugu arko aniga dagaalma rabo ee adiga oo keliya ayaan ku rabaa adiga oo keliya ayaan ku rabaa haddii adiga aan ku haysto nolol kalaan u baahnaa malaa I love you ma jecelahay halkaan igu fogey waan ku baryaa igu fogey meeshaan maridi waan ku baryaa soom farasnaa walaalka walaalkaasi dadku waxay saarin baska xeedarbaad gabadhaad iga qarqarinaysaa soomaa haqaan qulay wax kasta oo gabadhii ay ku badbaadinaysaa markiino inaan soo fiyo ayo aqoon aan u qabay hadda isbitaal walaal naagtiisa iyo ninkan dilay kadibna asiga ayaa is dilay britain jiraaydka baalkiisa hor ku soo qor waryaa adiga hawaa kan aniga waxaan rabaa qofta soo qayaan satiana kama behelin bahal cuna ninkaas haddana waxay saarayeen baska heerbaad u jeeda aka cabsanaan ku dhaha markaas soo dishid cadeen ka soo tagin cadeen hadda ka tagtaa oo maqan empowgayo bas kuwa yimid tay debti inken subax dhaso subax من فضلك اسكت سفر دير الله درا مويا سمين
wariyaha baska dab qabsi iminka gubaan ku dhahay. Dr. Shahil Jahlo Yero. Marke sa bukan. Hawana ska. Bakalki bitadabat ma dawa. Wijigi sa kalabar wu gufti. Ditores ni kan dabi iswa in wax laga qabta hadi kale. Waxa laga yaaba dawa an no maskaxdu u gudbo. Ninka kale dawa soo gaare dawa yar ma hada. 24 mil ayaa midii oga taala. Arso shil mahan wa midas mid aan la yaabanahay ninkan dhaawac badan ayaa korkiis ku yiraahda hadana uu nool yahay inuu noolaado waa loo baahan aniga taas aad intiid ku jirtaa waxa macquul ah waa wa muhiim inuu noolaado soomaasan rajaa ninkan inuu noolaado aniga muhiim laakiin bukaan koma ayuu ku jiraa ilaa ay hadduu wiilkeey markii qof sidan u bedelmo haday wax dhacaan yaa mas'uuliyadda qaadaya ishaq mas'uuliyadda aniga ayaa qaadaya انا سمينيس اسعلي مسكحنا دجي عادين اقول الله يا جوجي عادين انا نشاد وا مهم سدا سالكا انك كديمتي انا كاميلاي عادين وخي كوغو دعي كفكر بليز نيريس عندها كلفر ما له شو واحد كويش السلم فلانة وجهك يستصير Thank you.
haweenkaaga ma ahayn mid caadi ah. Noloshaada khatar ayaa gashay. Laakiin dhowr maalmood samar. Wax walba adigaa tartiib ogaanaya. هلا غادي حتى هلا صورة ديو abo qurux loo miyo min kaana rabtaa inaad gadatid miya inta ma laga gataay banaanka soo gada jaw abo mujaddido baad inay korortii gurigaan loo qabo waraaqaas nadiif mu diyaarsiyaad ma tahay ee maxaa jiraaya anaga waxaan qabsanay gurigaan maadaama asbananay tamam bilood waana ka gadaheena adi madana maxaa waxa naqaysaa xanaaqno adi wiji dacada leedahay wijigaagu wuxuu soo eegay cunuga hadda dhasho kara abo mujaddido soo gada ayo wariyakaal adbiri liqma socotaa meeqa maran ku dhayaa tahay
شاتي ساحبكي سيانا يا سانتا عمل مال ايمالا وبسو دايبي هدي اسي انفامين وحوغاها انان ساتيا اهين هدي انفامين قب جرنا بنقهابة واتصاحبك اغماهو واغاها ينكوير معاج الساحب انا هاي واحبضانا واسل تقنين محاكو ديباي اذي اسكبحبه عريري جعشي ذا صح صح هين ابوه قلتها بصرافه مقعا انيكا اه راما يريد عام قرني ساقبك عن اهي ساتيا اذيركي سواي قاو والدها قاو الشيخ انا رعدي وسقا هي سيسي عبد ساي ويا ويسا انقول له كادي ابو وعد راع عيسى بس كغدود مغارده اسكو جهه صاحب انقول له لكن اوكي هل كان سكت تجنان كجوك لبا مالين اين فرصه كسي حتي اد دقيقه دايره ترصد انا اسمعها او سعت اذن كل هذول ان عنك صبحان كوري صح واكاس بوسك حقتك وابا كوشيغي انت تسعتا الو با اي من سعمل خلقان بانكي ما سبدي هذه اوغاله سيده حملي عمل انا قدر سلاهاي لكن ساتيا ما وصل شيء سرتا سرتا ساتيا ما كنت شاغينا ساتيا دبال واحد ما خري كر مقتا دل عتي وي ما حاوي ما دي فيغاس وريسي مس امتحان اي شك به افرق فود ان انت لا ينويمت يا ولالك اتفاق كبدو سوينا نوكا وركان اجر ولال فيرو ما حنو شيغينا ايشك انا وحن كوكا بر ما حنو شيغينا لا لا وايا انا كان يقص من جدك عن تحوك سورين أنا قوي رادينا يا هذا يخطر لي بلا مركا دقاقا وكبريا أخي إيه خلينا أسكو أديان رباي يا جبرا هاي صح كدبنا يا كدبنا محا وانا قروح بضنا وانت سوكلية نكس معلنا ايو حويلو موغضي انا اوه وحانا ابن الجرمية استهلا كوكو دمار صاحبه جركا جاسو قطر سيان سلما قانا عدتي هل صبر ميلك الكرتا ها اوكبر يا هابو نقول اجيا هل حبو انا اسايا اوكي ما تسند وريا ايضا ايان ربا ما انت سوي كدن بي سيد دبرقتان وحتى عيدن كيسو اوغو سو دري واي افدوفدان سي قمرو عباين واي سو حنا ماشيان كسو بحصدي فملكيغنا واي اوتغان واي اوغو هانجبن اني ادلايان كواسيغا مدب هرايان اسكدا هذيك ما هتسند كلي انت دي بكبالسي كورن مر لبا ديك سو ويرن اسمع وحوينه وعاددي واي صبر سنايان aniga waan ka qararaa saw xarirjiri ka saadi aad markala kulantaan u sheeg saaxiibkiisa inaan leedahay ma filihi bas waan ma saaxiibani
farxadan ku gartay. Laakiin saaxiibadu waxa loo baahan yahay mar walba inay kulmaan. Mar walba hadaa kulan dadkaas way soo daba kacayaan, wayna isu raadsanayaan, anigayna ibursanayaan. Anaa wada misaa ka cabsanaad intaas. Hey, maxaa qabataa? Ishe. Atrishina noqdaan rabaa. Atrisha? Haa maxaa? Meel maan ka xumahay muuqal mid? Maya meelka Maxamed. Waxaan aqaanaa nin takhasus dheeraad oo gabdhaha sidoo Atrisha uga dhigi lahaa. Saacad afar saac soo xanimmi. Maxaad ii weydiisay? Ma aragtaa gaarigaas nin ayaa soo digaya oo weliba nacas u eg. Mid kale ayaa kasoo digaya oo baan calaalinayo. Orod, nacasiintaana soo xaajooga. Yaya hayta dheer la fadhiya qofta maxaa dhaca gabadhaha oo xaafad dhan unug inaan leenahay dhaadhaanka ma oga miyey asaba ku soo socda u kaadi usma soo socda kama igoo wariyaha kaal gabadh maxaa u fadhiisatay yaa taa horta koobag tahay gabadha hadii ay walaashaa tahay anigana sii digaana markay ka xisho yaa sii duwa beer maxaa sheegay inaan jacayl ku cadeeyo wariyaha hooy jacaylka ay waxa ma ogiye meeshan ka tagaan ku dhawaa ku roon tahay deefaaciya deefaacid madiisanahay wariyaha okay maxaa cadeynahay maxaa cadeynahay maxaa baadanahay ee tugma testrale seeba oo basbor qaba seeba tugnima basbor loo qataa aniga ma aaminsani ee deefa iyo wax si toosan ula hadlaa markaas aan iyada kale wariyaha hooy anaa diin kula hadlo soo deefa kula hadla camal wariyaha makastmaxaa ii dishi ii dharbaxdin abu adiga kuma dharbaxin deefa si toosan dharbaxin ya ha deefaan dharbaxay adiga soo maydhin hadii aad deefa la hadasho hadii aniga la shashu waa fiican tahay ba deefa badii dharbaxshina ay ku dhacdo an igu dhicime waa lagu aruuriya haddana maxaas ii dilaysay dharbaxdika maxaa sigi rabaa adiga isaa ku dharbaxay deefa u dharbax waa ah saa sax maa ahaanata aklu waa tahir magaxsasmiximu aad maasaaste wariyaa hooy saaxiibkaa ma ideeya deefa ciid madiisna miyi ani maxaa ii kurbeyaysaane deefa u takadii ribto waa kuwa kuladadis yahay hayo wariyaa soo hadal abbo nina igu wareeri hooyaam ula hadashido ee la hadal waa ku tuuga seewe war hadda adi la hadasha ana haddaan la hadlo seemle waa ma ogido adi kan baktigaa ma bii fahmaye ba aniga usaa la rabaa adi war walaalo waa ku tuuga macaano ninkaa cadas rabaa ina sigooni kula hadla aniga waa iga diiri warkayga soo hadal deefa waaye kuma maqlo waryaa deefa waayaan ku dhahay mii maqashi miya saaka soomaada quraacan miya hadalkaada ma maqlo waryaa deefa waayaan ku dhahay yab maxaa la qeylinaysaa si caadi u hadal maxaa dhahayna waryaa kan muxuu ahaa isaga diiq walba iyo doro walba waxay leeyihiin deefa ayaan nahay marka sidiin ku aamini karaa wax cadeyna ma haysaase cadeyn haddaan samaysana ka wara eeyo eegu dhala anama aqoonsii ba dilaysa waaya aan ku arka anaa ku aqaane waxba ha degdegin beri ayaan kulmayna ani adiga balse waxaad ogaataa saacadda la kulmaayo iyo waqtigii meesha loo kulmaayo aniga ayaa go-aamin wariya adig wariya xaraami abo lama beri aan ku siin hal maalin saanay ku dhammaatay be haddii beri meeshaani aan kugu arko waa ku calaali cumcumac may ruugaysaa haa waa ku ruuga cadd waxaa sheegaysi afar qof inaan lasoo dishi hadda dadmaa dilay shaqadaas ayaan buu socdaa hadda yaa waay qofkaas igaraa la xogaya kan anteen ku arkay inta waxaan oo keenta saaki doqonkii ku raadinaya ayaa halkan imaanaya marka halkan aan ku sugaynaa asxaabta soo wacday waan ku soo noqonaya raalliha halo wariyaahey waa kanane waa kula joogaa aniga adiga ebelmiy waan kula joogaa aniga amos siduu ka imaanaa deefa ma waalanta adiga wariyaa hoy soo jeesa eyo soo fiiri waay arkaysa markaasi eyo deefaan cas ma umale sida adigoo kale wicitaankii kuma imaanay wariyaa istaag ana hadda kuu imaanaye wariyaa kale eyo xaggee u carareysa adiga wariyaa waa kana aniga waan kula joogaa ee soo baxno maxaa la gambanaysaa ii sheeg ma baqati soo bax eyo
Maria, ya tadi gini yo. Mahata ishek, mahasa menisa. Ya, Maria. Mahamesha ni wahdi, ya tadi gini. Warpai ngerap tadi gini. Ya tadi gini sikeshek. Ya tadi, Mahamesha ni wahdi. Tuban bilot kor, gor ita hebi nimo. Baski kibahe fisago usu adi haidra batu hasar na rabukufut. Labada qofon waxay kala ahaayeen Debti iyo Satya. Yaa tahay adiga markii ii sheeg? Aniga Satya. Satya! Waad xanuunsata Soma. Dad badan ayaad u soo xanuujisay haddan xanuunka. Waad maraysaa gabadhaas masaakiinta waxay kaa galabsata haba yaraatee ma jirin. Jacayl oo keliya ay samaysa adiga laakiinse waa dishay laakiin calaamada. Tidak jauh tajak. Walau kau tak dilayan ni ke? You yang kau fikas. Ya, makasih saya ok. You yang kau fikas. Walau. Ria digesu. Nih kita faham ini udilah. Kau tak sokul. Aku beria sketnya ni ke? Aku beria. Amos. Ani ke bahwin kas? Aku beria. Aku hanya kau tersedih. Dia beti ini sekecil ini. Bersah dal kaya. Dia kau mada bikin. Aku beria. Berkalau hamis mena idilin. Wali gak ada ke dil kau tu ayah rejerti. Barusan mata di masjid aku kurang hasil dia. Ya. Sefer der yang ku teriak. Ya. kama taqaana qofka u yahay waan in lacag la aan dadka dila mushaarna kama qaata dawladda ul jadiin samaxay tahay goormay wax u qabanaa hadii shacabka la laynaayo waliba awad ka xog badan ayaa la tusiyay kadibna shacabki way ba iska dhiifeen wax tixraam jira suresh ma yitaliye haye askari ama xafal xumad meeshan ka dhacday wax maasha ka dhacayo waa wax adiga aad wax ka ogeyn beeru dad ayaa jiro oo degay qorsho la yaab leh sida adiga oo kale qofka dilkaan geystay qorsho ayuu sameeyay wuu ku dhaqaaqay wuxuu ka tagay hal fikrad oo kaliya maxay tahay wuxuu ku dili karay xabad ama midi laakiin wuxuu dilay markuu garaacay kadib dilka noocaan waxay u muuqataa in aar gudasho ay ka dambeyso شيت والموي مروح هذا مروح هذا أنا وحنكون نعي هلا وإماذي أملاكي وأملا أدمي يا بس عمل شيء شيء ذا كسوه ده مسوي لنا أملا مروح هذا في ربه سلام كذي هذا أي واحد نسوق قاري ورد دق دقة وركسو شيء جاي نن أنا إن لدلي ولي باللود دلي سي أنا ولي فيزا لغو أرك وسيحون أي اللود دلي نكاس يا دلهم إيه وح كلام شيء عن تي في يالكن ده بحين أكو ده ولي بدتك من دي ايه الودلة اما حبط ايه الودلة لكن كورونتا ايه نيكا الودلة كورونتا ايه دلاغة واد دلاغة ترى دكا من دي اما اذيك سدو حبط اما اذيك سدو وحو اذيك سدو كورونتا اوكالية مارك داو اذيال اسكجيرا نيكاس هلو باي وانين قعنك ديلا عصو او حدو صوب بحي دكا الالكتريك ايه بدلية كورونتا قفل بوقوليسو كورونتا كجرتو كما حيكيني ويد وحا معقولة وقت الحال كان inu kula joogo bistoolo kuma isticmaalaya koronto ayuu kugu qabanaya ogow wadnaha way iga fuulis iga u dhalaalinaya ay haddad aman karora ay iska tahay wax ugu naftaad inay halis galayso waxa macquula in ogtaada joogo iska ilaali ilaahan qow dawadiyal waxa idan ka codsanaya gacan ku dhiila noocaas inaad iska ilaalisaan hadaan iska ilaalinin igaadoosa halis ayad galaysaa adiga dambe igaadam ya ma haddu dambe tii fiigi isha ma asa wajigay markii saarku ay cabsadeen oo wadami abo abo walaalkay aniga afkaanan ka fardana ciin ku dhidhi jiray kaftan la iga ahayd waqtu gaadan waa baxay gidaysha eh adun kan san uwe ma meelan tan aan ku nafsa dan kuwa adiga kaliya ayaa ugu qorsheeyay
أنت أرنتي إذا كده ما نيسو. آه. هدي كلمة أفكار عن كم غلو. أما هو جوري كان أكتر كتوه حبرنا. قف كحكي إن هذا ذيك هذا قال. أفكار أبو أي خلل ما أبو ملبه نبه ولا الكذا وجعله أبو. لكن هذا بحر. إيه. هل كيسو عطتنا؟ أنا كا. كاري كلوسا يا إسا. أبو. فان بروج. قف أي أن نحن نقصه بحيوهن الدنيا إنه الله وركسنا إسكريج أي شيء يون نكون كرا قفكس هلا ها ولالك هاي سو هذا وحنا دفاق عن يريسن وحنا أخباركم مغلي إن تكبرت جعشر هذا نسيت أنا هاي قبر داس لكن ديفا أنتو أريك أسكوشي مسكين كسابة نتا والله هذا النيو قبر قبر وكالو يا كيب هلو جبو حكين كوكوي ماذا جانال ساقب أغرس ما يكين ايه حمايا دنتي وركاس دور دي مالا حتى أنا قعنتي ذكو دي لها جلين كي كورن سوا كما متجعش عنا نقطة محي التريشان كودا أو فيلمان تجيش متاتا سؤال أبان أي جاس أي ولا الواف الدليل لا سوا كمان يناني أوكي كالة دلمرك ديار متاه محاوة إبرو داركتر آجا كالة ها فرح مي عمت سيئة فرح مي طيلة ها مدعم مدنا مدنا يعني على البنت بابو رفاحة ماشي سكرا رفاحة مدنا يعني مدى بدنا وكريوانا هذيك انا فيلم كوسمي ما أنتم ريون ويا مسي إنديه ويا وحى أركوي أنا كشكي أبي كجري هذا فيلم كأي آدم وجعل هنا أنا أتريش كنا خذو أنا وايدة أنا داركتر مي هي سو جلو وايد داركتر كا أوه هاو حكى لنا سامي فيلم كأدي عارض أبوم كلو إلهي أو قدرت هاي كاسة حكى لنا سامي كاسنا أنا ما هم كده رخص هاي هم حكوا ده أنا جعلك إيش كفرتن داركتر كهاي ما أنت صدق فيلم كأي أتورق اللي جربته أما أوكي سوي أتورى أنا جاهي. إنا هبارير. يا تاي. يا فير. محاوا. أدي قال له أذن كوكين. هو يجي قدام سوا هنخي. لكن وهم كودينا أديك محكوا رتك بدرس. لح بلوضة أنا قدر بالسعودي. ما نقدنيني. سدح بالكور أيام أمنا إن ملكوا رتك. وأنت سوكي ليه؟ ولا يقدر يعني كي؟ وحن بفهم ورجعه قبلها خار واحد جوه هلين. تص والله يا بنا مسكين ذوقي. أفك صوب سيا. يا كوا ده هذا. إن وحن كوا ده قبل داس قروح ده بدن لركي جدنا وضته. ورات فيلم كسمعوا شيء جايا. معناه فيلم كسوشرحوا يا. هذي سو دايركتر كم تتفلقه؟ ما يعني دايركتر وآي. أصلا دايركتر كحجان كي وآي. أوكي أنا كشاكة الفيلم كي إيش راح؟ أنا محاكم والله. أنا كنت أنا تانيها سدح بالكهرات إسعاركتين لما بالكهرنا جعيلك وقليك وقلونتي هل بالكهرنا واحد ربت جعيلك إن تشيكتت لكن ما أنت قد إسعاركتين أوه حتى أنا واحد ليسا أبو معنو واكو جعلا I love you أليسا وفيلم عجيب أدي أديان أغهل المضاني بالو واي دول ساس كل ما ذي فيلمك مضان أجوكيش شيكتو فيلم قبرده وادو دميسانو مرنا وادو دميسي إيقو شاكتي مركنو أغو شاكي أنا كان ساسا أغو دريري شروتي هو الشعب مكاذي هذا عادي قيبتان كم جرتت قيبتان مركي اللي جاره أيات سوقي وركي قد جس قيبتان وعذينا سوقي ليه هذه السوء عن أدوس وبعد سين يقنع السوء واحد نغني ساتري سن صح ما تجس يا ساسو أي باريو سات شكتي واي ما تجلس مودنا هذا ما تجلس أبا أحمد توريا أبو أنا الشيء كذا وقت سوى أتورا يا واي ونالك وين متك سقيا كحجو أنا وجسك Walau kanggali abah hasilnya mesti leh. Awalnya khawatir direktor kani wahai senyala. Hai, ahlan kujalah. Maknanya sedap belot kor merk yang ada yuk arke marakte. Ani gua hulpan hai, kalbi gaya, wudni gaya. Hatta berke gule. Ah, ahlan kusi wahan karib tu mijirto. Wahan ribe inam ku irah dama takana. And one, kujalah hai. أبو إيه
duqa dhafar walaal gabadha hadal meel loo raaca lahayn ayay kugu hadashaan filaha waxba adigaa isku bajin hadda adiga guur ayaa isku diyaarinaysa sama qoftaasa ka cabsan anaa raab saaraay isdiyaari jaam waa kaa sii tegay wejiga ii sheeg maxaan samaynaa mudane ii sheeg bal maanta qaybta ku xigto mala dilaana maanta ii sheeg taas ma duwanaa diloolaysi ugu jirtiin waxaan ka cabsaa anoo jirfeynaan ninto daratar ajagis qaybta aan duubayna maanta gabadha ma u sheegtay seewe ama wejiga kurfa siruti qaybta aan duubayna maanta waa fudeed san adigaa dhahay waa ku jeclahay maanta si asaga ku dhahay waa iska iisi ajagis soo sax maa saaxariyo ajakadu waa badasha miya adid badasha ani intan qawaa wax ma ogi adle u sheekada waatanaaye kadib aniga waxaan rabaa inaan ogaado sheekada idiin duba inaan ku qanaatar khatar cadiim lakal khatar khataraa tahay awo waa kan ataraha waa yimid sac adoo ordes tagka bacdi adoo ordestka imaw mahadsanid adaadanacalbundag mudane socodkiisaan ku eri waa mid aad u yaa badanno seeba waxba kama ogo meeshan waxay ka dhacaano wartan waxay ogtahay male ee sabir leeb waay naftirkeed inkastoo lamood aan akhaano ma ogo wixii samaynaya haddana story screen blay direction super hit aan ku yiri waxaan rabaa inaan kuu sheego shale waxay dhahda waa ku jeclahay waadna iga carartay ma ogtahay aniga xaliyoo dhan inaan seexan wadnahaygana uu aad u garaacmaayey marka waxaan rabaa inaan ku dhaho I love you waxaan dhahay waa ku jeclahay iyadoo waxay dhihin iga carartay waa kaga xishoodta qofka xishoodoo jiro xishood ah ha no maxaa kale markaad tiri gabadha waa ku jeclahay xishood darteedayba la carartaba ee wax kale ma jiraan adigana qalbigaada deji qofta ku jeceshaa abaa mal xishoona markaas waraana meeshaan waaba kuwashti banan se way an waxaa ii muuqta bijilinkayga inaydaan la dhicin maxaa jiraane yaqay kan maaba taarihi noqonahay noocaan maxaa rabti aad waariyo hoosaabe aktar weena aktar weyn maaha yaqay ram fiir bal hadda sida uu qurux badan yahay istaal u yahay gabar walba wiilkan oo kale ayay kuriyataa oo sidaan oo kale qurux badan haye aniga haddaan isaga helilaha waaba ila aan lahayd hooy aad ganjibaa tahay ya
Bordini, Fete Maribore. Isto Matelini, Romance Lotes, Tundere. Nihante Kuko o Benjestani, Isto Mento Kani Petesta. Adianta Sulungu Kadere, Lando Bupagati Kala Lugano Kulela. waxaan u maleynayaa inaan isdili doono sabab laakiin iyada haddaan helin waalasha ayaan ku dhawaahay waa dhimana haddaan waaya aniga waa dhimana ka buluuqta inaysta iska raaxaysa wadaleysaa iyada soo gal maxaan kuu qabtaa ugu horeyn unku salaami waxaan hayaa akhbaar tom brigoro qof la afduubtay wax sabir ma ka haysaa ahay mudanays waa ka haya ilaa iyo goor maa la afduubtay tom brigor tom maamlata Hay gitu ya. Akhbartakin. Tom pilot car. Waxaan bas ka dhaxdiis ku dilin DPT iyo Satya. Arintaas markaa hadda maxaad igu sheegaysaa? Nin ayaa ila joogo oo sheeganaayo inay DPT ka maqan tahay 10 maalmood. 10 maalmood ah. Warni kama sheego hay. Yusuf ka dhaqaaqay baan ku jira kaal. Okay, way fantoma. Wariya Adiga Jokso War is taagan yuu leeyahay sodigiya Maxaa halkan ka dhacaya? Dad badan ayaa halkan ku joogtiin. Wixii dhacayna qof arkay male. Aqli miyaa waas? Wariyada, kalaahda mesh, kalaahda. adiga ma arkay meesha wixii ka dhacay ha siis la jilay gadaa ka antu taagtay wariya stack yatay satya satya ma i xasuusatay kale ay dil sarkaal booliska booliska waa qofka kaliya ee sharciyada ilaaliya ee adigu waxaan ka rabaa haytili qofka arintan garabka kugu siiyay ishe safar dheer oo wacan
نغتك ما قوس الكرتا وي فضت هاي ايوا ارتيستا غاسك وشك اخو سيكي سدبتا اوكي ايش يسبب ده هوغا ويرجع بنت مدن ورمي سيغمي شكي كما جروا اصلا كيس كان انتم كوغد جرا دام كو باد وان كو سوها يا انا كوين ادير اي وجي كان انه اسغي هي ساي غدا دين كرتا مدن وجي كان نبي لوفي كرو حسوس وين يقول لي وحنا شكي كو جير كيس كان انت كو ليس اي غشان محمد مشان كوكانه واكن السركال شفاني والدلي دل كان وحنو ملينا مد خيغ انه ادقيا لكن غشان دد بدن ايانا سوري قاتين معناه ان العانة تاي سما كغود مداس فير هذا ما اخون سكرتس صور كان ما قنا قف كان وجيس ولا سودا وان اوغا ان سدان دهيسيت اسكا يلاله قف كان ساد غرفك ايغ باهانتاي ان انا غرفك ايغ باهانتاي ساد اوكا اسكريغ والا ديلي قفك هاري وا اديغا اسو بدناو ورياده نيك كان نولش ايان كوربا هل يسو راديو يا واي هاي ساتيا اوي قال لي ان دولا انت اسكو سو رعلن اني مو ساتيا يا ودي اوي ور اني قوي ساتيا وريا دفني هيا وملا سو سنكا يغتون تن سنكا مالسك تون غوري اسكال غوري غاس انا اسكال ما حجران ملي هوغا انت ما بلنا لدينا ام حريس انه انا بس اسكول اي سي محمد توما قال كون تلف من اسكو هو يا مايدا سكان ربا يا واي اسيغا دنا يا كلي كان غوري كولا جوغو يا اول عبد سيل جير لاي مع الانول فيرها لي دولا ابو اني كلي جاي لك نول من كان ديرس دون واي كسايان سو اجك سالي دا على كل حال كان غاشا لا هرتي صور كان كوموجي كاسن ربا نيكو كو كاني ايغوا هلو باي يا سما سكرانا كان هبا اكو ما حكين وايد مرات اظن اي اتورا هواك انا اي كوا بدشي لكن انا صدال معلومات ما حوسيسي وين رميسي انا اتورا تاي اديغا انا انا احمد ديما جو ايرالا ولالك ما ديغا ايري ها سو اديغا ما قفك ارك قفك نعم قفك انا اركيس حرفانتي دي وارسنو ما اسيغا ما سو اركا وار نمبر دوا دا كان كلورين ايي كودينتين كلورين كو ما كودمانن ان كان باب كيس مال غلي كرا افكا يي خيران كوداه ويدو اسن كيم قبسي سيدو ساوى ان كان خسر واي ما لو غلي كرو ما هو كوداه شي وحو ايغو يري ان دي سايد عسي فربدن كاكي دونتا حسابتي سمرو ما قادنتو ان دي سايد عسي دو وحتا كاركي دونتا اوريا
aniga ninkan ayaan u baahanahay. Meel walba oo joogtid, waqti walba aad aragtid, ila soo socosii aniga. Ma kula kulansiiya, mise markaan arko ayaan kuu soo sheegaa inaan kula jiro waa muhiim. Sabab? Sababtaasoo ah shiishka labaad adiga xaggeegaa. Maxaad tiri? Maya, waa sidoo asaga yidhi ee aniga xaggeega maaha. Kan ruushka malas wax ku soo bartay shartiis ala ma muteer badana ku dhaaf. Imaan waxtarin rumigiis kale abo inaa aragti maadeesi haddana yaawe macnaha masifir kalinka wadaa arshib naga dheh war asaga hadalkeenna oo maqlo marabo laakiin waxaa macquul inuu walaalkiisna maqlo walaal he gabadhii oo viru jeclahay waa taas meede aabe waddaday goynaysaa saaxib aniga mogtaa gabadhaani aan jeclahay walaalkeyna gabadhaas inuu jecel yahay hadeer hadduu ogaado walaalkay gabadhaana jeclahay ee ma dhaafay buu idilayaa maxaan sameeyaa saaxib marka aniga ii sheeg ila tale gabadhana walaalkay jeclahay ogaado leh ma ogaan karo walaalka gabadhaas wax kaala dhexeeya haddaada adiga u sheegin malma kooban iska dulqaado anigaaba isaga kaa boojin doona saaxib saaxib fiicanaa tahay adiga waa mahadsan tahay adiga mudan halo ha defaa gacan yidhiisayanahay aye waa qofkii ku dhihi jiray gabadhii aad jecleed ayaan gacanta ku hayaa soo hadal marka gabadhaas horta adigan ku hayaa balse ciladda jirta waxay tahay adiga walaalka ayaa gabadha dib taagan yaa mala socotaa qofka aad gaadhaysa qofku yahay haa laakiin aniga ima aaminaysid balse hadda hal sawir ayaan kuu soo diriyaa ee telefoonka jar dhegeyso he deva saaxiibkiisa ay soo wacay wuxuunu ii sheegay gabadha armaheed raadinayn ya aragtida ahay walaal ilaa iyo hadeer gabadh aniga waan raadinaynaa wax la helay male laakiin mar dhow anaa akhbaarkaasoo siinaa waxbaha ka baqin adiga waxbaas marjin anaa wax walba okay ka dhigaayo shit walaalkayga deefaa maanta aniga wuu iga shaki manay dhaafa sida walwal iyo dhibaato mahne wax kale kuma keenaysa ayaa walaalkayga maa taqaana adiga gurigaada maan aadaynaahe gurigaa ma aadina maxaa ka wadaa hataa ii dhacda maxaa samayn kartaa ii sheeg adi asaga iska dilaan ka wadaa yaa maxaa tiri ilaa iyo gurme ayaan fiiri walaalkiisa ka yar la joogayaa war cabsida aniga hadda iheysa haddii aan u iloobo wax walbo waxaan iloobayaa qofkii aan jeclaa balse ninkaas fiiriyo haddii aan dilo laba arrin ayaa ii toosaysa midda koowaad waa dhaqdhaqaaqa wadnahayga calashaa noloshiidan kawadaa midda xigtee labaadna booska walaalkay firu ayaan ku fadhiisanayaa markaas cajaa'ib la kala cajaa'ib yaa maskaxya kabul leh aniga ii taallaa xoogaa war aniga ii taallaan ku dhahay arrintan adiga shaqo kuma lihid anaana dhammaynaya gal hoos si yeelahay aniga aye maanta ma waxaa damacday gabar darteeda inaad anigii ii disho oo walaalkaaga kaa weyn ah war toban ayaa madaxa ugu dhaafi karaa iya haddaad ii sheegi lahayd hal naag maxay tahay toban ayaan ku siin lahaa aniga laakiin aniga nafteeda haddaad u soo dhigatay agteeda inaad ku noolaato qaalad ayaabay igu tahay aniga iya waa inaan ku jiraa adiga waad dhimanaysaa agteeda marnaba ima joogeyso abo waa ku baryaa aniga ma rabi inaan sojeedo haa ninkaan wad
xanuun badan ayaan dareemayaa ninkan waa walaalkayga maadaama uu niyaystay inuu nafsadeeda gooy inuu agteeda jooga ma aha ee haddaad dilaysid meel fog geeyey dhawaqiisa inaan maqlo marnaba dooni maayo taleefanadana dansada defa gaariis ayaan ahay xoogaa ka hor ayaan kuu sheegay walaalka inuu ku dili rabo adiga midda kale walaalkaa gabadha aad jeceshahay inuu jeclaada aniga ayaa ku kalifay defana aniga ayaa dilay askarigiina isla meeshaas anigaa ku dilay walaalkaa inuu ku ugaarsadana aniga ayaa ka dambeeyey dadkaasoo dhanna aniga ayaa baabi'iyey maanta laakiin walaalkaa aniga ma dilin inarag haddii aad taa walaalkaa kaala daadso walaalkaa amarkaada ayuu ku dhiman rabaa isla ciidankaada ayaa dili raba marka haddii aana ragtaa fadhi kuuma yaalay orod walaalkaas soo badbaadso waxbaha cabaadan qaylo iyo cabaad waxba kuuma tarisay ordo walaalkaas soo badbaadso deerjaansa ta markii aan aragno qof aad jeceshahay oo haddana hortaada ku dhimanayo adigana aad badbaadin karin cid ku caawisana aadan helin xanuunkaas ma dareentay maanta adiga mase ma aadan dareemin war qof walba qofkiisa weeye haddaan ku dhaafo haddaanan kaw kaa siinin baastariyo hadda adi oo keliya ayaa ii haasan waan kuu soo socdaa imow hadda imow kalax wariyaa kalax walaal wuxuu sheegay inuu inta imaanayay ayo walaalka aniga waa ikanaa walaal waa ninkii sawirka arkay saas ayaan ugu yeeri halkaan nana sawirkiisa dadka dhan u dhiib unoo sheeg inay raadiyan ho iska fiiri qabso
Maawe yeyin kuwane ram aawe isheg banaanku u soo bax wariyaa waan ogahay ninkan soo maaha ninka kugu kallifay inaad khayaanto walaalkayga banaanku u soo bax wariyaa haddii kolahayn gabadhan ayaan qoorteeda hor dhigayaa soo bax dadkaanoo idil banaankaygaga baxsha dhaqsada ninka dadka ku dhuntay waa daba raaca wariyada orda ka daba taga ii soo qabta halo banaanka usoo bax wariya sii diraa gabadha marka hore wariya gabadhii aad jecleed hortaada ayaan ku qaaday ogow haddaad banaanka usoo bixi weysid tan ayaan dhegta dhiigga u daraya okay hortaada fiiri xaggee joogtaa ku awe adiga wariya ram ninkii meelahanu ku dhowyahay soo fiiri orad soco soo fiiri ram maahi aniga ee waxaan ahay satya qofka labaad uu shiishkayga saaran yahay waa adiga iyo igu dhalay ilan waa adiga satya maala dukato wejigayga ayaa isbedela mooye qalbigayga weli waa sidiisii islaamus hadda ka hor waan kuu tegay hadalkaygase waad maqli weysa adiga dibti dibtii ayaad dishay weliba si naxariistara ayaad u dishay qaladka labaad oo gashan wuxuu ahaa aniga ayaad nolol ugu sii daysay kalab wasqaan kale ma rabtaa inaad noolaato adiga dhimasho dhimasho ayaa kugu soo fuule inta aad hawada ku jirto haddii aad isbadbaadin karto isbadbaadi laakiin mar haddii uu madaxaada uu dhulka gaaro qara camal ayuu madaxaada u qaraxaya isma badbaadin kartid safar wacanoo wanaagsan gaadso ya iga raallaawankooda jantoonaan dhexda kaa geliyay maxaa iga raalgelinaysaa waa inaan adiga kuu mahadceliyaa
halkan haddii aad adiga imaan lahayn, macnaha nafsadeeda ayaad badbaadisay. Waan isku leenaa taas. Waa maasanta mar labaad. Qaraabadii ku sugan jaam. hallo walaal jana ana arkay wuu nool yahay hadii tiri macquul ma soo ku noolaaday macquul waa aniga indhay ku arkay wuu nool yahay oo haddaad aragtay hadii ugu sheegay ma jucisid ninka hay wariyada halkay joogtiin Hey!
استاق ولا عرضني استاق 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 ويا كالي يا تاي سابتا ادرت ان ايشك ايشك نفسه هيك صوت ايشك ايشك هذا نفسه قف ايا ولي نول او اني ابادي قوبي لكن سيديكو دعي كرتا ارنتان ويا بنا هذا كان عيني سن أكبر سنين. أي أكبر سنين وجهان. يا وين غفكان؟ كماتاي. يا تاوري يا إيشك نلاش هذا مهم إن أدري متى ماها هلو هلو دكتور إيش تسمع يا وادي أنا كوا حقي جوك تهاد كي أن تلفون كل صوت لي واحد يترح جيت جوكتها أنا كسياد يلو كلون طيات صفر كان دير أسوق شيء ولي بعرف مات كي ما دويتين محدا هاي يا ووجي كان نلش يد بتاعن مهوي هاي يا أسكر وجي كان أذى أنا كم سنين هاي يا أسكر له يو يا قفكس أنا كويل كي وجيغان وويل كيغا انيغا جارن واحد كويل اوكليا الله دي ول بو دعنا اسغو كليا يا حالن جيري gacano ku jira soo istaagroon hagaag saaxiibada ay waxdu soo wada taxarfaan sama si loo garaaco maanta aniga ku raaco waxa ana jijibi ha ku ana jijibi ha ayaan ma ku shalay maana ha ayo masakin taayko wax ugu neeymaadeen maanta ajaja abo game abo oo waxna ki shalay garaacay wariya adiga oo nuka ma ka dilis ma faa wariya maharta أود إنكم مفانا يعني شلي آيات صاحبكين سيحن أقرعدين وحانا فلا يعني أدو دكتين واريا أوبان كلنا كالا عديك هل كان دقنين دي شلي عنك بيهن ما جوغم يا عرمون باتا هدي عن شلي جوغي لعنك أليك بساك هل كان متاقنتين معنيك ولين ججبين عنك وضع واريا ما جوغ تتوحكو لهم وضحكو لأركي سكوريا هوي anu gango walaalkayga iga yar waxaanu ku sheegay college kan waa inuu amarkiisa ka socdo qofkan amarkiisa qaadanay lafiisa banjiida yaa wan jijibinaya waana la xiyaa
ina jajabiye la tahaad ha ku qamaari ba ku urneena xusuusnaa digniinta war digniinta ma hanno tiida adiga abootada hadda wax ku tigeena anaga war yaa ka joog baan ku leena kale yaa salaada adduu adiga kale saacad saacad ka cabsanin ha ka joogsan war soo baan ku leena anaga joogna ma soo dhagaa ku tum baan ku leena ninka qabsaarka ka tum وجدف تقني تمعي هدي ليشك ايشك تقني تربا ولالكي با كولج كان كتلي حتي دابتينا وين يجبنينا لاك ولالكي لو بلتمو يقعد لا هيا به عبرتين قدك عبرتين سلام سوسو هذاك روح اليك ina degniinka halisi wariya nikan wuxuu yiri magarneysa walaalkayga ninkii taata dhagaa baa ku tuma nikan baa yiri aniga kuma jin dhiiggeyga baa ku dhaartay ninkan shaati jaallaha waay iskaran yaa ilaween wariya ninka khatar waay hawdeen malakii inaa say waay oo hawdeen halkan ayaad imaateen misna saaxiibkii aad garaacdeen waadna u degteen iska caadi degniin oo u raaxaysiin waxaad ogeyn aniga jabaatina sayd una wariya abu anti lagu kaftan maxta aad miska xanaag waxaad ku dhameysay markii suuxayay haw hatta nama nagraay nika ma graay rabta adiga talabka mokin marwaahad miya nika hay taati sirta in ralla hadii aad dagaalka aniga kasiga maheen in maxay ahay digniinta ii sheeg waa hilmaamay hal mar ii sheeg buu maxay walaal waa ku tuuga barka lama uu naqaneena baan ku oranayna midkaana waa iga yar yahay midkaana waa iga weyn yahay labadooda ma arkino anaa digniin siinaya waxa ka cabsani baan ku le haddii aan ii garaad labadooda yaa qaada dhakhtar yaa geynaa ma iska baha macnaa mar kale ma u kulmeen aniga dhalashada tuugnimadu waa iska dhiiba bas waay waa bahay aniga ka warramay halkan waa annaga kuleejkeena wixii rabsha iyo buuqa annaga nagu ekaato dad kale dibadda ka imaada inay noohan jabaan maaha annaga ayaa xor u ah kuleejkeena haddii halkan aan cabsi ku joogno nolosheen dhan cabsi ayay u dhammaanaysaa taasna uma baahan ee israel igraali noqo adigana dheeraali noqo u dhiib gacanta adigana igraali noqo జీవితం రాసుకో జీవితం ఏదిరా శాశ్వతం కీర్తిరా నిరంతరం నీతకు వెచ్చుపైనా నీ కాదను చాటైనా తెలుగు వీరలే పదా హే నీ దాటికి ఎవడైనా నీ కదురే నిలిచేనా నిన్నే తప్పు నమ్మబట్టే లోకం నీదేరా ఇది మాకే మాకే సొంతం
kulo o kadi vai bana kara ye na ki ye na se ratun de ye mure no bunda de tu putaru chudara hey ni chup ki matunde a mata ko putte yavano yavano rase cherta kuna de no peda idi ma ke mate sontam idi yuva taku mantam idi ma ke mate sontam adiga subax walba aniga kafeega waad igala soo daahaysaa waqti almunaasib ayaan ii keenay ayay kafaa yarto soma anigana kulleejka iyo waxbarashada ayaan ka daahayaa waagan yara hooyo raashinka adiga gacantaadii uu keeni jiray wiilkay maxaa sameeyaa waad la socotaa aniga kafee la-aan sinaa waxba qaban karin kaale bal kaal kaale kaale macaan yani aniga hadda kafee ku keenay waraa hooye quraacsi baahi ay samatay quraacsiqrst waxid waan kuu soo diyaariyay ee quraacda jajaraaday hadda rabto kaalaan inta imika imaada qudaarle ma jajara maalin kasto kaale dagaal collejka ma halkaan keenteenay hooy ani maanta tokadeed maa ninkaan tokadiis waay war ilaa iyo intee baa shaalaysaan wililiyo nacasiinta war adiga aabaha da-dooda kale markuu leekaa anigu jecel ugu bari wiliba saddex sano ya jecel ah ka maxaas jecelka oge jecelku wuxuu baahan yahay farsamo iyo aqli soo maaha ninkaan intaasna ma haayo intee aqli yaalaa ninkaan jugdhabo iyo mindi iyo wax daran leh u sheeg adee jecel weligiisaloobaayeysig markuu xanaaqa gabar walba ka cararaysaa xataa waa ka cabsata gabar idinka waxaad doontaan iska sheega laakiin waxaan ogahay wiilka ay gabadh hesho inay tahay gabar nasiib badan ayaa waay yaarabtidtooreysada miya adiga yaa waay hooy haa aniga waay jaran ma ku jiraa gudaha haa ku jiraa aniga ducadaada rabaa maamo soo gal aye maxaa dhacay maam ii ducay macnaha sadoha ii noqrabtaa yaad la hadlaysaa bartay waxaa umalaynaa gabadhaan sadogta u noqon lahaa inay tahay gabar ah abob abow ceebay tahay adarinta may timid goyno masaakiinta tugsanaysaadmiya maantan inta maad timid aloo baaye aloo soo u dheertahay fiiri fulaan dhacdatan wadata gadaasha haddii fiirin lahayd waxaa umalayaa gabar cusub ba koleejka ku soo biirtay haddii fiirisid maka jeesaysa hal mar day waa ku tuuga abo ii fiiri ii fiiri gabadhan saaxiibkii waa ku nuuraysaa waa inaan ku wareejiyaa marka saaxiibkay gabadha dheerka madow maa kahadlaysa ya wartan madow maxaa waay tan fulaanta caddaan ku dhahay taasaan ka hela anise waay waaba kaa xishoonaba saaxiib inaan ku dhao maxaan jirina ii sheeg sababta waxa kuleedka kale xiran maa tan ka dooratay ya aboo foolxumo kula soo daraystay war say u qaab darantaan fiir qofta adiga wejigaadana fiiri ayada wejigeedagana fiiri qosolkaada fiiri ya aboo ayada qosol keenana bal fiiri bal laba islamaa nima dhaaf adiga kaal adiga miya cahowsaa mase way ammaanowsaa waan ku ammaanoya abaabala ya quruxdaada maan foolxumadeeda la barbardhigi kara saas mi saas la dhi ana waxaa isku mudi jiray inaan gabar shukaan sikirin ma ogtaha laakiin maanta waxaa ii sheegtay shigshiga oo fanaanka markino ana inaan ka qorxana ana ma ka qorxaniyo abo nacam abow bena maalinta ugu horreysaan arkay maantii ugu horreysay ammaanta ilaa iyo hadda qurax loogii la miyo ma isbeddela ii sheegba bavan kaliya filimis akhyaarta laba tikidan soo hele filinkan gelina mar saaxiibo waad la gelayna tokadan tokadii labaad waay bavan filmlaba tikid ma siin kartaa adigoo raalli ah quruxe haddii ahay tikidka anagama xaggaa lagu jiraaba xagga qoodha iyo xerada waa ku tuuga gabarta dhibinno iyosi maalintaasna labadiin ayaa gashay shaleemada horta anigu waan waalanahay laakiin middaas waa dhaqanki maalintaasaba nilagaga baahnaa inaad iska fahantaan aniga gabadhaas wax naga dhexe runtaa waay habartaa waxayna tiri saddexdiin dabaalagoodman horta magaca aniga manjo
manjina ra gabar manjina la ku soo wacay xofiri xofiri gabar ku soo wacay wallahi qofta maalato afraad saac ku soo wacayso hooy gabadha hayga aynin waa saaxibki kaliya oo la yahay wax kale ma jiraan hooya hooy hayga hanaaqi haddii kale waxaan moodayaa inaan dambiilaha aniga waryaamus waxaa sheegaysa wax kama jiraan hooya waan rabaa inaan kuu sheego laakiin ayadaaba ka soo hormartaba intaan kuu sheegin garmadii sheegi laheed hooyol waxay jeceshahay wiilkeeda inay wax weydiiso maxay taha hooya waxaa ku weydiinayaa gabadha markaa guursatay kadib yaa ku ogaanaya iyadaa mise aniga hooya warkaada maa waru dul saari karaa haddii aan aniga ku arkin ayada ma xasuusan karo laakiin hooya waxa hubaala markaan adiga ku arko inuu ayada soo xasuusan karo nolosheena gabar ayaa ku soo biirtay annagoo dhanna aada iyo aada ayaan u wada faraxsanay laakiin maxaan ku ogeen joornaal wax lagu soo qoray akhbaar xun inay annaga nolosheena baabi'inayso amaba ay bedeli doonto wasiirka ayaa la sheegay in dhaqaalihiisa uu dhulka ay gelayaan taasoo sababtay walaal dharmaa inuu dhulkiisa haysto dayaha meeshaan daya hashi gabarahan guri la siiyo ee mujadino ahay saaxiibkee an mar horaan kuu sheegay dhulkii ma arkino dowladda hadda inaynu soo dhici karin ay waxba aynoo qabi karin hal qorshi keliyaan kuu hayaa halka qorshine ninkan oo keliyaa noo hayaa wilib waxaan kuu hayaa mataqaanaa dhulkii oo aan ku doodeen nin journalisti ma arkino in isbeledka nagu soo fadeexooyo oo wixii saba sheegooyo ninkaasna haddii laga hortegin oonu ka dhibaa noo imaha adi hadda waa aamusantaa waxaanu umaleeha wax walba aamusnaan inaan ku dhammaysin guriga ma naga joojisido awayne sheeka ba kuu haynaagabadha gudaha ii geliya ha minika naga geliba gabarta inaan joojiye lamaba baahnaba haddaan joojiye khasaaradaydaa imaanayso iyo aboo middeeda kale aniga maba aaminaba wasiir inan lacagle iyo geesyaan ahay iyo waxaasoo dhan ma aaminsani ee aniga cabsiyaan aaminsanahay dadka in la cabsi geliyo waana fangareeya cabsidaas ee ku imaanqaarashaan ku dhiiba aba doonaarka in wax lasaga soo qaro waa iska caadi mukulaalna weligeed waa niyaysan jirtay in shabeel ugaarsato laakiin ugaarsadaa runtaa waa shabeelka ninka deer la dhahayana dhugdhog dhugdhog waa loo qoro xiinahan ku dhawaa la dilaya laakiin walaal journalistiya yaal kale agdegan seen kaas lagu dilaa waa loo baahay ay dhegeysa qanin hee abo waxaan rabaa dadka hortooda inaad ku kala siibtid ninkaas iga erkeen waa ku tunga guriga galmago meeshaan bilaahi khayre maaha guriga galaan ku iri istaaga intaa loo socdaa joornaalka ayuu nagu soo qoray muxuu ka dheefahe ha haddeer maxaa ka dheefta waa kane fiiri dadkoo dhan dhimashada ayay ku raaxaysanayaan qofkii darmaa ka hor yimaadane dhibkan ayaa u dambaynaayo fiiriya hadda qof bixi kartaa haba yaraatee ma jirto anyo anyo kaali mudane inta fadhiiso mago bax shaahi u keena mudanaha socda shaahi aloo keena mago aboo aboo aniyaa maxayta dadkii xaafadadan harmale ay isugu yimaadeen buuqa jirmcaya ya istaag darmaa dadkiisa waa ninkaan war isiida nin maayaa meesha ku dhiig baxaya isiida ku dhimar baa iska kar
markuu ninka meesha ku dhimanayay dadkoo dhan maxay la taagnaayeen misena ay la aamusnaayeen ma ogta qofka dilkaas ka dambeeyey waa darmaa darmaa qof uu yahay hadda ogaa laheed su-aashna ma weydiin laheen darmaa qofkii hore yimaadna sabab la'aan ayuu dilaa aniga waxaa fiican arrimay inaan ka fiirsano maxaad jeceshaa marka adig inaad noqotana hogaamiye leadership hogaamiye iyo adiga war hogaamiye ma waxaa mooday arrin iska dhedheelah hogaamiye waxay u baahan tahay karti awood intaba intaasoo dhan adiga maysid marka ordo tiradaada aad ee gabdhaha agtooda ku soo furanba keena mootada maxsuustaa maantana adiga ballan qaade inaad aabahee la kulmaysa waa runtaa taas ma waxaad tahay jarar hooyadiis soo gudub soo gudub soo gudub fadhiiso fadhiiso solaan manjuu ayaa ii sheegtay inay jaran keenayso anigaaba ka soo hormaray cabsidaasoo dhan cabsi ah haa maxaa yeele adiga sakarowga iyo dhiigkarkaba hadda kugama kacsana laakiin hadhow kugu kacsanaa dhiigaaganabaaraysta micnahayga waxaan ka wadaa wiilkayga cidna isaga lama hadlo laakiin ciddii la hadasho wuu garaacayaa geesinimadiisana marka labaad waxaa ku dhex jirto xanaaq oo marka labaad ereyga saddexaadna ereyga saddexaad xanaaq ayuu ku dhaqmaa ma ii sheegi kartaa wiilka meel uu ku fiican yahay hooyadiisida naagtiisoo kale uu ilaalayaa naagtiisana sida hooyadiisoo kale qof kale maba fiiriye miya adiga haddaad ku soo xadgudubtid sodognimo xataa kuuma xushmeen taas mar walba ogow adiga wixii kuu fiican ayaan kuu sheegayaa manjuh waa igu adagta maga dhaftoila kulan aabo anigaa ku dhahay kadib iska bax okay waxnigu ma jirin seeway sadoqday inta garanaad sadoq ah waxaan umaad wiilkayga inaan ka shekeeyaramays aamusil hoy wax walba ma u sheegtay ma dhammaysay xaaladeeda ma u sheegtay mise degeynaysays hoy ma ogaadir waxa ay kaaga sheekaysay muhiimadda waxay tahay inaad ogaatid aniga waxaan damacsanahay maxay kula tahay mase fahantay arrinteeda gabadheeda hadda leenba ka dareema inay aad kuu jeceshahay hooyadaana inay kalsooni kugu qabtaa dalinka dareema maxaa kaloo dheeraad aan ku weydiiyaa manju manju mas-uul keliya kama ihin ee waa nolosheeda hadda adiga ayaa leh igu hadlay anaad iga ogtahay
aqaan sida wax loo kariyo. Waa duqa kaal halkaan ima oo sayay ka soo qaad qof walba oo xaafadan degan daadiisana 18 ay ka weyntahay halkaan sayay xaafadan oo dhan waxa iska la darmaa waa inaan ku firaaxeynaa bil gudahooda wada kale oo noo banaan habayraatay ma jirto wax noocaas ah warqada ku qoran aan mudane gabadheeda guurkeeda laba bilood ayaaba ka dhimanay adigana waxaan leedahay xaafadda bil gudeed ku firaaqay hadday sidaas tahay gabadha aniga igu soo wareeji aniga ayaa todoba la galaayo kadibna waa kuu soo celinaa yuf yuf aawe gabadhaada ma ogi ii sheeg ma ogi aawe dacwo kale maa qabtiin ii sheega hadda ii sheega laba maalmood ayaad haysataan warqaddan ku soo saxiixa markii aad saxiixdaan ayaan qaadanayaa haddii saxiixi waysaan gacmihiina ayaan jarjarayaa kadib aan qaadanaya amaga guurkiisa isku dharcaari kaataa socotaa laakiin haddiin loon lahay wadaagee lii lofma ninkooda rong ah ammaan ay soo bax ya buka a imaali xaafada abba maxaa dhahay
ماشا ما كتغينا هاو كتغينا انا كبح واي هل بلو حان روال لي لوف من كود ان سو جو ها دان كتغ نينتين ادينا مركا حافظة سيقو قولينا ابو حافظة ما قولنا شي وكو صبر باري انت العقا روريني هوتيل كان اقصدتي هوتيل كان بسيت مكتغينا مركا ابو سيا كان اخو داديغا ما بيعكرنا انا ابو فير صاحب محان سمينا واقرا محان سمينا محان وركبر درتي دري ما انت نين قعن وغ قف نلشهد على الخبط كوأنا ما في السنة سوات كده عني سرسيو يا ذي وات كده مين سامعها بامي تضطرن أي حافظة نشوف قف كوأنا سوي دي أرض نقصه هذا الشيء ودلا موحي كل طحينة تضنوش هذه وركبي كين من نوردين معنا والبا وحدو اللي مكان عبسي هل هلا يدو قبا بعضا ما نمين نقول جاران أرنت أسكي بح arinta college itan isku mid maaha darma wani halisa ma weeyo darma waqf bilaadna walo qof oo kaliye hadii aan garacno waxaan lasnaa sagaba wadna qanaaya wayna iska dhicinaa markaa igaarkay hadalkaaga ina la shaynin bama islaab wa ku tuuga onka herta wareedanahay bilay bilayna tawartayna ma markaa wa iska guureena san yeleena bilay khasiya corona bilay gurme san kunoona naabo malla gayaabo ملغي يا بينا سانكونا العرب نكام وحو شاقه واسح ملغي يا بينا سيحنا داد بدنا ماشا نكو جوغنا واسكت عكرنا داد كاس يما حي كلنا قطي هذي داد كان اني كفاهم ايما وملاسي ماتس انا كاليغا اك ازاك تيجسكم اللوسا لواحة تايمو اوي فايو ايقوات كان ايقوات ويلكي انك يامبا كيلي منك ويلكي اسك بحط باريو منك اغا تك مكيف كاغا شيدا جيفا اذنا بلايلة وجرناني ma ismaha aan qorsheyna ilaa 22 guri ay ku saabsan yahay sana yu agyahay waxaan ku kacay qarashna ilaa iyo 3000 oo koro mudane ciyaalka afadda mid kamid ah ku joog araa soo gudub mudane waxaan ugu amatay muddo hobil gudooda inaan xaafadda oo gurno 4000 oo famil inta saxnaayeen laamida iyo wadooyin ma saxnaayeen xaga gale هدي إحساسته أذى وات علين كرت أرنتان أريا وح معقولة إيش؟ أي بحاس من أنا شك يا حلق الرادي ترى معقول ما إذا أمس ترى يا حرام نير على وح إشاك يا ما أنت كار ما دعين إن خوف قريعة أوي ما أذى كاري ما هذا لكن ما أنت أذى قبل أوي برين وح ما أنا مغلال كمان أنا إيمان إيشو وأدي كهاري مانا يا ما حسبت دورة أدي كا هرت بيم مشيكين بور إيه ما داي واي ود حقا قايل سي بيرين كوه كلا إيمان كار بور يلو كود حقا قايل كار لكن طالن ما يا أي قنجي أنا أسطورة أيه si hadda gurgan ma soo gale ka taa imaada de qofkii albaabkan soo gala waa ballan inta xadiisa asagoo nool la sameeyo barlo ani maan tiingar ka idar baahay maragti ani garan lahay walida ay meel dheeran wax ka fiiriyo hadda hawrtii saxta fursad ma weeli meedkiisa inay aragto anigana saas waa kana waa dhinti meelas jirana ma ognihi
qaladki ugu weyn aad gashayna wuxuu yahay wiilkaas markii aad gacantaada ku dishay saacado ka hor ani adiga wax xiriir ma aan lahayn balse haddeertan intii aan aniga halkan joogo wax aad samayn kartid haba yaraatee ma jirto la soco aniga hadda waan ku dili karaa balse kuma dilaayo waxaan rabaa sida shacabka masaakiinta aad ku beertay inaan kaa baabi'iyo anigana baabi'inayo midda labaadee xigtana xaafadaas aniga ayaa mas-uul ka ah idhigayso toban labaatan soddon afartan konton boqol intii aad rabto igu soo dalba aniga waxaad arkaysaa natiijadeeda ku cil badana
markaas dadka wiilkayga uu keliya magaysan helin ee waxay heleen rajadooda. Dadku waxay u maleeyaan wiilkayga inuu meel kale aaday, laakiin waxaa soo baxay nigo. walaal darmaa, warqadihii dhan dadkaas way gubeen. Dadka xaafadana ninkaas ayay aad u aaminsan yihiin. Waa nin keligiisa? Waa maxay wuxuu samaynayo? Ha ku qaylinin, run ayuu sheegay. Halka nin ay boqortooyinimada ku bilaabataan, dadkana waxay dhahaan awooddiisa lagama hortegi karo. Laakiin anaa jooga karkarinaya. Ninka ugu horeeya awooddiisa ka hortegi lahaa meel dheer ma jira, waa aniga. Ay, anigu ka hortega ninkaas, ma u soo dhameeha? De aad wejigiisa kee anku masalabare fiiji wejigaada furuqas oo kaada hal inabarkaa gaabatay masabarka ankaa qaada ismaq fooshan geelaha meeshaa lagadiyaha botol xaaroola maskaxaa loo baahan yahay madax weyn ma loo baahna meeshaan fiiri ninkaas dhiiggiisa waa kululiyahay dadka dhanna waa aaminsan yihiin dadkaas in cabsi lagu beera mahe si kale ma loogu guulaysaa filin lakaasa loo shido waa dadkaas kaale ad waxaan kuweydiyaa arbaciinka ama qariib eh maxaa jiraa ninka inasintii maogtiido waryaa kaligaa leeta cawadii kaligaa la jiifatid waryaa igaarkaa darmaa maxaa sugu yimid iishaagba masuusinna la dilaa rabtaa oo kabii kurtub loo keeno maogtahay warya hadhow kaliga inaa naqaysid nin la'aanaad kugu dhacday hadhowna cunug la'aana kugu dhicisaa waa igu baranaan ku yidhi marjeegtanka dhoweyna marjeegta haddii celwid wiilkaga sidiisa banaanba qalad inuu galo maba caadaysaninba haddii uu dhib badnaan lahaa macalimiintiisa iyo dadka iga soo dacwoon lahaa sida idinkoo kale wiilkayga waa nin wanaagga jecel yeshebigaadhe ama igaarkaagaad saan ugu kalsoon tahay wiilkayga ma aqaano wuxuu idin dhahay idinka balse waxaan ku kalsoonahay wuxuu dhaho inuu samayn doono iska suga asaasodigaagaad hor uwaysi igaarkaad geeri u qalqaalahee miya yaa aniga waa run inuu ninkayga dhintay laakiin intuusan dhiman koor wuxuu iga tegay nin raga oo weliba geesiya oon sida idinkoo kale fulay ahayn hayti tores ninkan dhiigga ayaa ku kacay daawada dejin lahayd waa inaad siisaa abuu aragtii hawarta iyo igaarka barcelon iyo chelsea ay kaliyiin alor adoogana real madrid way ka hoosa laakiin darma kuwaan iska dhafniyo waa dama kurtegi karnee laakiin waxaa waajib ee cabsida inaan barna iyo naxtinta indhegeel haadir ilaa ilaa ayoy fadheer maxaa fadaadaad u socotaan yaa hooyadaa kuu badbaadahayo sheeg hooyo hooyada ma doonaysaa gurigaaga ayaan joognaa hadda haddii aad hooyadaa danaynaysid hadda gurigii maba wicil ayaa ma hooyadaa dooratay waa fiican tahay ee tan kale ka warneh intay joogtaa saacaddan ma isweydiisay wariyaa gabar ayaad keliyad ka tegaysaa soomaa haddii aad ciyoob imaata waa okay haddaad soo daahdana waa lisaa yada dhan oh shit ariyaa fodder sheekadeedu keliyaad haysan jirta ma ogtahay hadda laakiin waa iskaa baraa
nin xasow wax uu warsado haddaan si fiican kuu bara ee adiga go'aan gaad maxabartaha u tegee mise gacalisadaada mise shicibkaaga yaa u tegee halkee joogtaa hadda maxaad ka rabtaa gurigaaga ayuu joogaa ninkii gabadhaadu la ciyaaro isla hadla ya haa mudane iska sii daa gabadha maxaa dhahay sii daay aan ku dhahay warkayga maqal amadane arya wax walba jooji ciidanka dib u soo celi soo baxa haye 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 wariya jooji jooji dagaalka jooji nabada soo baxa hawlal a ka soo tag naagtaas maxaa dhacay arya warkeega maqal guriga ka soo tag haye walaal ka soo tag ma ku yirina socode ugaarsiga ma joojisay mise weli waad wadaa ii sheeg gabadhaada aad ayay u nasiib badan tahay sababtoo ah ma kala taqaano qofka uu yahay aabaheed ciidankaada way ka soo tageen xaafadda weliba ayagoo waxba aana samaynin hadda hal mid keliya ayaa ii harsan waxaan rabaa dadka xaafadda inaad ka dambayso calashaan inaad ka cabsatid macnaha oo ayaga amarkooda aad qaadato intaasoo keliya yura lagu yidhi arrow ciidanka baqaya ma lehe waxaad haysa soo daa wadhadho anaa ku tusaayo mug jawa agteeda imow qofka laga baqaya iyo qofka wax ka baqaya anaa ku kala baraya io imow haddaad ragta habartaaddee ku dhashay imow ya caananog miy maaday ama dadkaanad leedahay ka cabsado aan ka cabsada muxume hal qof soo istaaji maahan oo arayga ii cala jugleeyo minaad indha ku dilin anaa been ku sheegay idiso halkan kaale kaale ima idison adabta oo aad ku fikiraysaa ii sheeg kana madaxa madaxa ugu jibin aanay farqa farqa kala jirin waana nibi naftana hagaag waa wanaagsan tahay waxaad tahay wiil yar oo geesiya oo weliba dadkan ku dhex jira ee aniga soo raaca adiga halkan kuuma wanaagsana sababtoo ah geesinimada yartaa ay kugu jirto haddii aad dadkan kula dhex jirto inta yarta ayaaba kaa dhimanaysa misena ayagoo kale ayaad noqonaysaa waxaadna ku noolaanaysaa nolol cabsi leh noloshaada inta ka dhimanna waxaad ku dhammaysanaysaa aamusnaan murug rajabeel iyo weliba cabsi aan dhammaanin waxaadna noqonaysaa fuli aan dadka iska dhexe ma xasuusataan adinka ninkii idiin dadaalaya oo weliba hortiina lagu dilay idinkii oo arkaya misena aad waxba u qabanin wuxuu kaloo dilay wiilkii annaga naga tirsanaa markaas kadib dadkii oo dhan way wada cabsadeen waxay ka cabsanayaan isaga oo keliya tuugadaas waxay ku yimaadaan toban qof oo keliya waxayna rabaan kun qofood inay cabsi geliyaan kunkaas qofood tobankaas qofood ay ka hor yimaadaan ay weliba ay garaacaan waxaan hubaa inay ka awood badinayaan ee mar dambeetana lagu soo xadgudbi doonin ayna ku guulaysanayaan dagaalkooda ayaga daciifnimadaan iska daaya oo dhiig iskeliya si aan u helo nolol wanaagsan rag gadhe waraad meesha ku wadda ma dhammaysatay halaan kuu sheega hordaro qurasho sidaadaba ma niyaysan kartay inay ma deesha ma ogtay taas ninka coosaa xarigan kudo toosaa ma ku toosin karaa usugaa wareeraayo shabeelna sidiisa mukulaal markay soo ristaatay mukulaasha cabsato ee iska baxan ku dhahay dadkan warkooda ku daalina
fadhiya oday oo raaduucsan igaarkan warkiis maad maqashay iska baxan ku dhehelahay miyaad bixi weysid ogow sida igaarkan u kasbaya dhinaca kaga kasbaynaan shayga fudud soomaalida dhin adiga qur-aan shirma suma diri karto oosna xarig laguma jiidi karo midda soomaalida dhin waxaasi ma ahayn sheeko ee waa wax jira cabsida wejigooda aan ka arki jirin dadkan maanta adiga ayay indhahada iga muuqdan kaabe min fadlag meeshaan mar dan baa ku soo laaban haddii aad ku soo laabato natiijadeeda waad garanaysaan filaan iskaba daaye tallaabo qaldan inaad samayso maanta nolol ayaan kugu sii deyn ಮಟ್ಟ ಬಿಟ್ಟಿನ
waa ogaa xaafadaas inaadan guulka keenayn. Waxaan fursad idiin siiyey 3 bilood, waxaan gacanta idinka saaray 100 milyan, waxaan idinka sugayaa 115 milyan, waxaan idin siiyey muddo 5 maalmood ah. Haddii aad ku guulaysan waysaan, yaa weylag mukulaal sariir kortiyo saxriirtayo camoola naqati waxaa lay aragtaa mar walba dooli niiki hayo dooli maka xujisa mukulaal. Calaa kulli xaal waa jeestay ninka, aadaas u jeestay, waana ki warbadanyahay kaadiyaa bakaron lasoo kaadiy kaas. Haddana waxaan ku leeyahay inaisku digi iska jir yor ma taqaanaha lagu yiri yor aryaa 5 iyo 20 sano 5 iyo 20 sano aan beledkan ka tagaay cid iga daba hadli kartay ma jirto. Laakiin maanta dadkii oo dhan mucaarada igu noqdeen hal ninaana igu soo kacshay halkaas nin mugjawa waa ku fikiraya inuu isoo hor istaagay mugo isoo hor istaagay waxaan indhihiis cabsi inaan ka arko indhihiis cabsi kama arkin korkiisana garaafe ma gaarsiin taasa ciil iyo ah. Laakiin yaa iga celi haya hadda haddaan kasbayha isagana kawaan ka siiya ad akheeli ninkaa muu khashaarnaa isku ridin ma taqaanaa ninkan iyo unuka farqiga noo dhexeeyo annaga awooddeenna waxay ku dambaysaa dadka naga dambeeya kor. Laakiin asiga tiisa awoodda shacabka dhanas haasta asaga daqiiqad kasta osnoolaada nolosheena ayaa caqabad isku yahay ogaawhe haddii kale nolosheena waxaa u dabaysa cabsi iyo calaamad xun waajib maa in osnoolaada ninkaan walaal jaran wuxuu aaday fasaag 2 maalin ka hor wuxuun ka qayb galooya arooska saaxiibkiisa ima soo ogaatado goortuu ka soo laabahaya ninkaas ugaasan jaqdhabra waah soo socdo soo socdo soo socdo walaal baska waa yimid ayaa joojisay adiga meeshaad isii fadhi aan ku soo noqonaa
dilo darmaha wax ii ballan qaaday magaalada oo dhan inuu aan igu wareejinayo maxaa kaloo haysa adiga saaxiibkii ayaa taa adii mana ku dili karo gacantida kuma qabato ya war gadaalha iga toogan aniga haddii aana rag tahay hore iga tooga soo ayaan ku dhahay war waxaan ku dhahay soo jiidaan habartiis ku agama aquusate hayeh cajuuso soo joog ninkii laga waayo soo jiifaraa laga helaa waa aragtay cunugaaga sarfar dheer inaan u diray lagma soo laabtaankan u diray ayaan ku dhahay ee ku calaacla hadda kici soo kici xaad suge ka kici jeefka
kadib adiga ayaan ku arkay. Inkastoo wiilkayga uu dhintay, laakiin adiga wejiga oo keliya ayaa kaa gubtay, jirkaaga waa uu noolaa. Kadib buuqa ayaan kaa ilaaliyey, waan ku xifdiyey, waxaan isku dayay wiilkayga wejigiisa inaan adiga korsiiyo si adiga aad u heshid nolol. Anigoo raba arrintaas inaan kaala hadlo ayaad meesha ka soo carirtay. Macquul miyaa marka? Muddo badan ayaan ku raadinayay kadibna. Jar markuu dhintay kadib maxaa dhacay? Dago, ya dadka xaafadda soo weydiiyey wiilkayga markuu dhintay kadib wixii meeshaan ka dhacay. Adigaa wax walba ogaan doonee. geesinimada wiilkayga uga tegay muddo sanad ka yar ayay dadkaas ku xoroobeen. Haddii uu wiilkayga noolaan lahaa ma dhiman wiilkaaga. Waa uu nool yahay jaran. Muddo sanad laga joogo ayaan dadka xaggood aniga ka dhintay. Jaran, dhimashadiisa waxaa laga joogaa muddo hal sano ah, balse wuxuu ku nool yahay dadka xaafadda qalbiyadooda way macan. Midaasi waa nolosha dhabta ah, haddayba nolosheeda noqon karin asagoo kale. Waxaan ahayaaba iska yar, waan noolaan doonaa, waxaana u noolaan doonaa wiilkaada jaran oo kale.
sanadkan waxaan u codeynaynaa sharad kunaal gudoomiyaha dhalinyarada. Sidee ku soo gaartayna heerkan madaxtinimada? Wax ma nooga sheegi kartaa? Taasi waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo aaminaad dhankiina ah. Dadkan dhan hay aaminaan aniga kulligooda. Laakiin dadku way qiyaamaanaan lahay musharaxiinta, maxaa ka jira warkaas? Waxaas wax kama jiraan. Dadka noocaas oo kalena in la doorto xataa ma istaahilaan. Waa dad xun. walaal asagu nool yahay, haduu nool yahay anaka nolosha uma ogolaanayno. Anaka dilano yahay caajis. Dadkan warkii sheegay marun baa ii sheeg inuu ku dilmiyaad ka baqaysaana noloshiisa ma aaminsan. Kan wuxuu ii leeyahay waa nool yahay wiilkaas, kan kalena wuxuu ii leeyahay waa nool yahay. Ee runta ii sheeg. Tartiib bal caga dhigo adigoon arkin inaad saan u argagaxay. Yaa haduu ka hormaado idegeyso anaka cabsan maya ma nool. Wuu imaanayaa wiilkayga, weliba gacantiisa ayuu kugu dilayaa. Yaa cid kaa celinaysana ma laha, ragnimadaada kaasha duqo. Iska celi, wuuna kugu soo socdaa. Nimaw dheh ugu ogaada hooyadiis inay mahan joogto, isagoo roore u imaaha. Markaasaad arkee walaalka wuu imaada ninkii. Yaa usiga waa eeday, laakiin saw ku noolaan karaa waaba la kasbeeyey. Qolal kumanaan ayagu ay ku imanayaan, maxaa sameyn doonta adiga? Ray aliyaad had sugeysaan balla shafaayo kale u shafa dhulka dhiga kulligood. Ilaa hadda waxay soo dhaqaaqeen 99 tilaabo, marka waxaa loo baahan yahay annaga inaan ka hortagno cadowga iska dhiciya. Aan jajabina dhammaanteen. iga joog haddii kale habartaan qoorteedan kuu soo baasa. Arya iga joog, arya iga joog balaayeen daadage xawaayakan iga joog. Arya arya yaa i kasbeeyey. Looma baahno inaad sii noolaatid. Ila hogaamiye, haddii aad rabto inaad sii noolaato waxaan ku faro si wanaagsan. Maxay tahay nidaamkaaga iyo awooddaada? Wax faa'iida ma laha. Aniga inaan dhimanay waaba u jeedaa kow dheh, laakiin keligay dhiman maayo. Adaa iga hor dhima haysid, keligay ma dhinto. Adaan kula hera, adaan ku dhaa xabartay hambiye foortay siyaasaafta. Ага
walaashay. Indhahaaga bambeel ma waa ka weyn yahay? Miyi jeedin miyaana idaabti miya? Ma ku dira. jirta hal qof oo mas-uul ka ah magaceeda waa manjuu. Gabadhaas ilaa hadda ma aaminsanayn oo jaran intay. Mararka qaar waxaanba ka baqaa nafsadda inay isdhaafiso. Waayo aad iyo aad ma jirto. నిజేనా